السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضي الكسو دوادا ورقة كوبانة سي بي اي تي في او اذن كاقاي مانيا حارونتا تي في او كل يهي مغالا دا مقدشو ورقة صباحي هيا دا سردوان كسوماليا ايا اللاغو شاقا ان عيدان كدوفان اي نسا او هولقر قرشي سان كفولي اي دق مدى دركين لأي عيلة شبيها اي قعان تاكو سو ديگان لبسر كالو كتيرسان الشباب قرال كان كسوباحي هيا دا نسا ايا اللاغو يري dagar qabayaashan oo hay'adda nisa dabagal ku haysay ilaa markii ay xamar soo gaareen ayaa kala ahaa saraakiil ka tirsan abniyaadka mid ka mid ah horjoogayaasha miina aasayaasha ee al-shabaab kuwaasi oo lagu soo qabtay deegaanka ceelasha biyaha iyo weydow ugu dambeyn qoraalka nisa ayaa waxaa lagu yiri waxaan ku bogaadinaynaa shacabka soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyey xogta xubnahaasina la wadaagay laamaha sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa dowladda turkiga kala wareegtay gaadiidka gaashaaman oo loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan kumaandooska gorgor ay ku howlgalaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa kala wareegay xubno ka tirsan safaaradda turkiga ee soomaaliya oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan turkisom wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa wada dadaallo xooggan oo lagu tayeynayo ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo dagaal kula jira al-shabaab golaha baarlamaanka maamul goboleedka galmudug ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in magaalada gureceel ay tahay degmo buuxda oo ka tirsan degmooyinka galmudug iyadoo magaalada gureceel ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka ahna xarunta ganacsiga ee gobolka galgaduud ayaa waxaa horey u ansixiyey in degmo buuxda ay noqoto golaha wasiirada maamulkaasi kulankan lagu ansixiyey in gureceel ay degmo noqoto ayaa waxaa soo xaadiray 68 mudane iyagoona dhammaantooda cod gacantaagah ay ku meelmariyey qaraarkan oo magaalada gureceel laga dhigayo degmo lehna dhammaan xuquuqaadka ay helayaan degmooyinka kale ee gobolkaasi ansixintani ayaa waxa ay timid kadib markii bulshada ku nool magaalada gureceel ay horey u dalbadeen in maqaam la siiyo magaalada oo degmo ahaan loo aqoonsado maadaama ay tahay magaalo weyn gureceel ayaa waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee galmudug iyadoona halkaasi uu ka jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo xawli ah inkastoo bishii lasoo dhaafay ay la daalaa dhacaysay xaalado dagaal dad fara badanna ay ka barakaceen halkaasi balse toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa xaaladda magaalada gureceel waxa ay ahayd mid soo laabanaysa xaaladeedii hore ugu dambeenna saaxiibada caalamka ayaa waxa ay weli walaac ka muujinayaan jadwalka doorashada ee dib u dhaca ku yimid waxayna ku boorinayaan hoggaanka soomaalida ee dhammaan heerarka dowladda in si deg dega ay u bilaabaan dhammaystirka geedi socodka doorashada kuraasta golaha shacabka waxa aan xasuusannahay in dhaqaale ku filan oo qayb ahaan bixinaysa beesha caalamka durbaba la heli karo si loo dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashada golaha shacabka waxaan sii wadaynaa inaan ku baaqno doorashooyinka lagu kalsoonaan karo loo dhan yahay waqtigooda ku qabsoomaan kuwaasi oo joogtayn hufnaan geedi socodka doorashada waxa aan si deg dega ugu boorinaynaa hogaamiyaasha soomaalida iyo guddiyada hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed in si waafaqsan heshiisyada 17 Sebtembar iyo 22 Maaj ay hubiyaan in ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ee baarlamaanka iyadoo loo marayo hanaanka cad saaxiibada caalamiga ah waxa ay mar kale carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan oo ah in mar walba dib u dhaca doorashada dabadheeraada ay ka dhigan tahay in badan waqti iyo dhaqaale laga weecan doono hortabinta muhiimka ah ee qaranka sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadannimo ee abaaraha dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga kuwaasi oo muhiim u ah xasiloonida guud ee soomaaliya iyo daryeelka dalkeeda qoraalkani ayaa waxa uu ka soo baxay howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom biljam kanada denmark masar etoobiya midowda yurub finland jarmalka urur goboleedka igad ireland talyaaniga jabaan kenya ururka jaamacadda carabta holland norway ururka iskaashiga dalalka islaamka ruushka sacuudiga suudaan sweden switzerland turkiga uganda iyo boqortooyada midow daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warka koobna ayaad ka daawanaysaan c b a t v oo idinkaga imaanayay xarunta t v ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho wararkan iyo warar kaloo dheeraada waxaad ku daawan doontaan warka caawa ee 8 fiidnimo inta aan warka kooban dib ugu kulmi toono anigoo maryan waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu
هذل او هذل او كو هذل بشي اودن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيغا سوماليلاند هذا سياد غشبته اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق لبا ابر لبا افرجيس تايو وا تيليسوم